agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska ee Soomaaliland Mr. Fogadana Cali Bile oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in muddadii loo qabtay ganacsatada Soomaaliland ay ku qaataan liisaka isla markaasna kuwa haystaana ay ku soo cusboonaysiistaan ay ka hadhsan tahay muddo kooban isaga oo fariin u diray ganacsatada Soomaaliland oo uguna baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ka hadha waqtiga loo cayimay inay ku qaataan ama ay ku cusboonaysiistaan liisanka ganacsiga. Waxaanu hore halkan uga soo jeedinay ama dadweynaha u soo jeedinay digniino hore oo fara badan, digniinahaasoo ahaa dadku inay qaataan liisanka ganacsiga ciddii ay ka dhacdeen ay cusboonaysiistaan tiraba 3 jeer oo hore ayaanu ku celinay. Ugu dambeyntii waxaanu qabanay 2 bilood, labada bilood waxaanu u sheegnay dadka inay ku cusboonaysiistaan wixii uu ka dhacsan yahay liisanku, wixii aan qaadanayna ay ku qaataan. 2 bilood waxay ku eeg tahay 3/1/2019. Mar 3aad iyo mar 4aad waxaanu dadweynaha ugu celinaynaa inay 10 kaa cisho ee bisha ka hadhay ku qaataan ciddii aan liisan lahayn iyo ciddii ay ka dhacsan tahayna ay ku cusboonaysiistaan. Haddii ay ku cusboonaysiisan waayaan waxay la kulmayaan tallaabo sharciga waafaqsan, ganacsigooduna wuu ka xidhmayaa. 1-da bisha ciddii aan liisan haysan waxay la kulmaysaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa muwaadiniinta inay qaataan liisanka ganacsiga maadaama ay ganacsanayaan ganacsatadu, sharcina ay tahay dalka in cashuurtana la bixiyo liisankana la qaato, sharcigana ay u hoggaansamaan. Waanu taageersanahay ganacsatada, iyada dadku waa dadkayagii, dalkuna waa dalkeennii, inaan u wada shaqaynana waajib bay naga saaran. Qof walibana inuu kala dambeynta iyo amniga iyo sharcigaba ilaaliyana waa waajib saaran oo muwaadin ah, sababtoo ah haddaan amni iyo kala dambeyn iyo sharci jirin qofku u suurtageli mayso inuu ganacsado. Geesta kalena mudane Mustafa Guudane Cali Bile waxa uu ka waramay ahmiyadda iyo waxtarka ay ku jirto in ganacsatada ay haystaan liisanka ganacsiga. Waxaan kaloo u sheegaynaa ganacsatada qaadashada liisanku in ay iyaga faa'iido u leedahay. Marka koowaad, faa'iidada koowaad ay u leedahay waxa weeye horta ganacsigiisi iyo magiciisi inuu seef u ahaado, cid kalena aanay la yeelan, cidna ku qabsan magiciisi ganacsi iyo shaqadiisii toona. Ta labaad waxa weeye wixiisi inay sharci u yihiin, si sharci u waafaqsanno marka hadda uu ganacsanayo, wax shaqo joojin ah iyo wax buuqan aanu la kulmayn. Marka in sharciga oo aad qaadataa muwaadin ama aada sharci leedahay adiga ayay marka koowaad kuu tahay faa'iido. Walaalayaal, muwaadin, waxaanu idin leenahay qaata liisanka 10 kaa cisho ee dhibanna ku qaata. Suhayb Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.